Bismillah, kusoo dhawaaw Faisal Academy. Isku soo noqod wanaagsan. Mar kale waa aniga macalin Faisal oo idin diyaariyay ka shaqeynta xisaabta ka cusub ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, weliba hab fudud. Tusaalooyinka booga iyo qeexitaanadooda. Haddii aad ku dhibaneed maadada xisaabta, fiidiyoyaashan waxay kaa caawin doonaan barashada xisaabta. Weliba adigoo gurigaaga jooga. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda ku xiran channelka. Aad baan idinku mahadcelinayaa sida ardayda kale ula wadaagtaan faa'iidada ee channelka. Waxaan ka jawaabi doonaa ardayda ku xiran jannaarka. Mid ka mid ah oo magaciisa la yiraahdo Maxamed Cali ayaa wuxuu isoo weydiiyey su-aashan fasalka sideedaadka ah xisaab waaye, bejkana waa 97. Layliga su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad ayuu isoo weydiiyey. Waan ugu jawaabi doonaa, inkastoo jawaabtiisa aan kasoo daahay waxaa waaye waa 3 maalin ka hor. Marka hadda ayaan ka jawaabi doonaa, si toos ayaan ugu jawaabi doonaa. La socod wanaagsan. Su-aasha waa tan, layliga bijka waa 97. Waxaana leeyahay 2 su'aalood waaye. Su-aasha koowaad haddii aan ku hormaro, waxaa lagu leeyahay Nuur waxa oo heestaa lacag ka badan lacagta saaxiibkiis Cumar. Lacagta saaxiibkiis Cumar. Haddii Nuur uu siiyo Cumar 20 lacag ah, waxa uu helayaa lacag isku mid ah. Waxay helayaan labadoodaba lacag isku mid ah, mid waliba. Haddii uu Cumar siiyo Nuurne 22,000 oo lacag ah, hadduu siiyo Nuur wuxuu helayaa 2 laabka lacagta Cumar ayuu helayaa. Imise lacag ah ayuu mid kasta heystaa? Marka su-aasha, Nuur waxa u qaadanaynaa xa, Cumarna waxa u qaadanaynaa ya. Beej banaan aan tagno. Waxaa leenahay xa waxa u qaadanaysaa Nuur, yane waxa u qaadanaynaa Cumar. Waxaa leenahay marka Nuur wuxuu haystaa lacag ka badan lacagta saaxiibkiis Cumar, waxaa noqonaya marka xa waxa ay ka weyn tahay ya. Waxaa leenahay marka xa marka waxaa kaloo lahay haddii Nuur oo Cumar siiyo 20, waxay helayaan lacag isku mid ah. Marka xa ma naqaano waa lacag oo haysta Nuur. Haddii lagu daro 20, waxay noola mid tahay marka, ama 20 laga jaro sax waay. Nuur wuxuu haystaa lacagtiisa marka 20 laga jaro, sababtoo ah wuxuu sii rabaa Cumar. Cumarna waxa uu noqonaya markiya oo lagu daray 20. Haddii aad sii fududeyso marka inteer mise xa aa u qorano, waxaa noo noqonaa marka wixii xarafna isxiji, wixii nambarna isxiji. Waxaa dheena xa yaadan soo wareejo oo laga jaray ya, waxay kuula mid tahay 20 inta ku yaali 20-kaas isku dar 4. Kana waxaa u bixinaynaa equationka koowaad. Haddii aan ku celino xa waxaa u qaadanay Nuur, yaana waxaa u qaadanay Cumar. Waxaa noola sheegay Nuur waxa oo haystaa lacag ka badan lacagta saaxiibkiis, marka xa wixii ka weyn tahay ya. Haada marka haddii Nuur oo siiyo 20 Cumar, waxay helayaan lacag isku mid, marka lacagtii xa waaye oo Nuur 20 ka jareysa, Nuurne 20 Cumarne 20 siineysa. Haddii la fududeeyana waxaa noo soo bixi doona x oo laga jaro waa waxa noola mid tahay 4, equation 1. Midda labaad waxaanan lahay haddii hadda waxaa sidoo kale aa lagu dhahay Cumar haddii oo Nuur lacag siiya, iyadana sii loo qori doonaa 22,000. Waxaa dheenaa marka Nuurna wuxuu heli doonaa 2 laabka lacagta Cumar ayuu helayaa. Waxaa leenaa marka xa haddii lagu daro 22 waayo Cumar aa bixinayo,
عمر ka jareysa marka labo oo lagu dhuftey ya oo laga jaray 22 intaasna waxa waaye hadii عمر oo siiyo نور 22 hadii oo siiyo 22 balaas uu noqonayo نور asagana way ka jarmi doontaa wuxuu heli doonaa marka laba laabka lacagta عمر ayuu heli doonaa marka labada kan ku dhufan kan hadda si fududaysa asagana waxa ku soo bixi doona waa ha balaas 22 waxay kula mid tahay laba inta ku dhufu waa labiya meenis 22 ku dhufu 4 wixii yaa isxiji ha waxaan leenahay ha oo laga jaray labo ya waxay kula mid tahay meenis 4 oo lagu daray oo laga jaray 22 balaas waa soo wareeji meenis 22 maxaa ku soo bixi doono maxaa ku soo bixi doono waxaa ku soo bixi doono dhankan wiil oo noo socda ha oo laga jaray 2 iyo waxay kula mid tahay meenis 6 kana waxaan leenahay waa equationka labaad labadaas equationada oo isla marka 1 iyo 2 isku xir waxaan leenahay 1 iyo labadaas isku soo qabaneena meeshaana si kale yareysano okay equation 1 iyo 2 hadda isku qabano 1 waxaan haysanay x oo laga jaray iyo waxay kula mid tahay 4 2na waxaa ku soo baxay ha oo laga jaray 2 iyo waxay kula mid tahay meenis 6 labadaan xaraf xaraf inaan baabisaa laga rabaa maxaa samaynaysaa marka tusaale ahaan haddaan rabiyaadina baabiyo dhankan waxaa ku dhufan doonaa 2 dhankan waxaa ku dhufanaynaa meenis 1 laba haddii sareeya lagu dhufto ku soo bixi doona 2 iyo me laba xa aad ilaahay laba xa ku dhufo waa laba xa oo laga jaray 2 iyo waxay kula mid tahay 2 4 ku dhufo ee 2 4 ku dhufo 8 meenis 1 haddii xa lagu dhufto waa meenis xa meenis meenis isku dhufo waa balaas 2 ya meeniska meeniska ku dhufo waxa ku soo baxa balaas 6 hooska xariiq labadan laba balaas iyo laba meenis isla baxaan kan iyo kan isla saar laba xa hadii hal xa ka jirto xa ku soo hari doono 8 waxa ku dartaa 6 waxa ku soo hari doono oo ku soo bixi doono 146 waay marka hadduu haystaa نور waxa haystaa 146 haystaa waxa u baahan tahay inaad soo saarato عمر labada equation 1 iyo 2 mid ka soo qaad hadda 1 kaas ka soo qaadanayna ha oo laga jaray iyo waxay kula mid tahay 4 okay kadib waxaan leenahay ha meeqa noo soo baxay 146 oo lagu laga jaray iyo waxay kula mid tahay 4 waxaan sameynaynaa marka kan naga wareeji dhankaas geey meenis ya waxay kula mid tahay 4 oo laga jaray 146 meenis ya waxay kula mid tahay 146 kama jarmata laakiin marka la kala jaro oo la soo kala hormariya waxaa ku soo bixi doono 106 oo meenis ah meenis 106 meel walba meenis u qaybiya waxay kula mid tahay iyadana waa 106 waxaa leenahay عمر wuxuu haystaa 106 نور waxa oo haystaa 146 عمرna wuxuu haystaa 106 aan hubinno marka su-aasha inay saxan tahay iyo in ay qaldan tahay aan hubinno okay aan hubinno hubin su-aasha waxaan lahay tusaale ahaan dhankan waxaan soo qaadan doonaa نور dhankan waxaan leenahay عمر okay نور meeqo haystaa 146 عمرna meeqo haystaa 106 waxaa la marka نور wuxuu haystaa lacag ka badan lacagta saaxiibkiisa haddii 20 oo siiyo lacagoodu isku mid oo noqonaa
salahan kan waxaa ka jirtaa 20 kanna waxaa ku dartaa 20 lacagoodina isku mid noqdaan raa 140 hadii 20 laga jaro waxaa ku soo bixi doonaa 126 kan hadii 20 lagu daro waa 126 sax waa marka sidoo kale waxaana la Umar hadii oo siiyo Nuur dhanka kaleeto Umar hadii oo Nuur siiyo 22 Nuur wuxuu heli doonaa 200,000 lacagta Umar ayuu heli doonaa wuxuu haystaa tusaale ahaan Nuur waxa haystaa 146 waxaad ugu dartaa marka 22 oo sii Cumar waxaa ku soo bixi doona 106 ayaa ku soo bixi doona 106 weliba 146 waxaa u geysaa 22 106 kanna asagana wuxuu haystaa Cumar wuxuu haystaa asagana 106 22 ka jar waxaa ku soo bixi doona dhanka waa 4 intana waa 8 marka 8 hadaa 8 lagu daro inuu noo soo baxaa rabaa 106 waayo 2 laabka ama 2 hadii lagu dhufto aawina 8 laba ku dhufo labadan isku dhufashadooda waa 8 labadan isku dhufashadooda 10 ilaa sax waa hadii 22 Umar uu siiyo 2 laabka tirada Nuur uu xiri doonaa 2 laabka lacagta tirada Umar waxaan firi doonaa Maxamed Cali su'aasha uu soo weydiiyey in su'aasha kuwaa si waadaxa uu fahmay su'aasha 2 su'aasha 2 waxa waa aabba ayaa jiro 2 laabka da'da wiilkiisa hadii wadarta da'dooda la isku geeyo wadar aabbaha da'diisa iyo wiilka da'diisa hadii la isku geeyo waa 49 faraqa da'dooda hadii la kala jarana waa 31 waa maxay waxa laga rabaa da'da aabbaha iyo da'da wiilka okay waxaan leenahay marka wiilka waxa u qaadanaynaa wiilka waxa u qaadataa ha aabahan waxa u qaadanaysa 2 markii lagu dhufto ha wadarta meeqa waa wadarta wadartooda waa 49 faraqa markii la kala jarane waa 31 intaas adigoo haysto ayaa ka shaqeyno waxaan leenahay n sidoo kale waxaan leenahay 2 ha oo lagu daray ha waxay kuula mid tahay 49 adiga wuxuu jiraa wiilka duxa jiraa adigana 2 laab jiraa marka waxaan rabaa wadarta da'doodii 49 noo keento sidoo kaleeto waxaan leenahay 2 ha oo laga jaray xaani waxa noola mid tahay faraqoodana waxa waaye maxay yar wadartu waa balaas faraqana waa meenis marka la isku daro da'dooda 49 kala jirkoodana waa 31 aan soo helna marka yaa isla bixi doona labadan isla saar hadan balaaska iyo hadan meeniska isla baxayaan dhankan waxaa kaga soo bixi doona marka 2x 2x u geey waa 4x 49 waxaa ku dartaa 31 waa 8 dhankan 4 u qaybi dhankan waxaa u qaybisaa 4 ha waxay kuula mid tahay 4 ha waxay kuula mid tahay 20 labadan isla baxeen 8 u qaybinta waa 20 xaad waxaa soo saaranay 20 okay wiilka marka waxaan leenaa marka odaga muxuu jiri doonaa marka odaga 2 laabka da'da wiilku jira soo ma 2 waxaa ku dhufataa 20 waxaa dhinaa 2 lagu dhuftay 20 meeqa noo soo bixi doona 4 marka waxaa leenaa aabaha wuxuu jiri doonaa 4 wiilkana muxuu jiri doonaa marka labadan equation midka hareerta soo qaada ka soo saaro kan koobaad hadda soo qaadana 2 ha oo lagu daray ha wixii ila mid tahay 49 marka waxaa leena intaan meeqa waa 4 oo lagu daray ha wixii ila mid tahay 49 kan meel walba 4 waxaa ka jirta 4 waxaa dhinaa minus 4 plus intaan 4 ka jar labadan way isla baxeen ha maxay kuula mid tahay marka 49 waxaa ka jirta 49 waay wiilku waa 9 ah hubinna marka wiilku waa 9 aabahana waa 4 okay laba hadii lagu dhufto 20
waxaa dhinaa marka intaan waxaa kuu soo baxaya afartan inta ku bedelo haba afartan wiilkana waa sagaal afartan sagaal ku dar waxaa kuu soo bixi afartan sagaal u gee waa afartan iyo sagaal haddii la kala jarane dhankaa markaa joogtid inta afartan waayo waxaa ka jartaa sagaal waxaa kuu soo bixi doono 31 intaas ayay ku eg tahay labadii su-aal oo liisoo weydiiyey ee fasalka 8-aad haddii aad faa'iido u aragtay aadna ka heshay si aad u rukumato ha iloobin inaad dhahdo subscribe channelkan laagna inoo saarto si ay u gaaraan arday badan oo ka faa'iidaysato fiidiyoyaasha aan soo geliyey libaax ama libaaxad mar labaad waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan Faisal Academy is the best source of scientific subjects and technology. Key of knowledge. Learn with your heart.